waxa jira hadal hayn xoogan oo la xiriirtay in xukuumadda uu hoggaamiye maxamed abdullahi farmaajo ay doonayso muddo kororsi muddadaasi ayaa noqday kan loogu hadal haynta badan yahay isbuucyadii la soo dhaafay guuxa arintaasi ku saabsan ayaa hadal hayn mucaaradka iyo waliba dadka danaya siyaasadda soomaaliya base ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay isha ku hayso in doorashada lagu qabto xilligeeda sida lagu qoray websaytekeeda idaacadda adduunka la hadashay ee b b c da qaybteeda afka soomaaliga guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal shiikh ayaa aaminsan inaysan dhici doonin dib u dhac doorasho dib u dhaca ku yimid kalfadhiga baarlamaanka ayaa dhaliyay walaac ku saabsan inuu dib dhac ku yimaado doorashada sidoo kalena waxaa jirta in laga cabsi qabo saameynta xanuunka coronavirus si kastaba guddoomiye mursal waxa uu diiday in dib u dhac doorasho dhacdo wuxuuna aaminsan yahay in xal loo heli doono doorasho waqtigeeda ku dhacda waxaan rabnaa in hal qodob si fiican loo fahmo sharciga doorashada waxaa loogu talagalay baarlamaanka oo kale ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare muddooyinkii ugu dambeysay aan ka soo gudubnay oo ay ugu dambeysay 2016-kii doorashada la aadi jiray waxay ahayd doorasho dadban marka waxa la doonayo waa 205 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo weliba 450 xildhibaan oo aqalka sare ah sidaasi awgeed waxay ila tahay intaasi xal loo waayo imaayo waxaan magacownay guddi ka shaqeysa qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka iyagoo kaashanaya guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka hawshiina way wadaan inkastoo arintaasi coronavirus ay u saamixi weysay shaqooyinka qaar laakiin shaqo fiican ayay qabteen ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay inay soo dhammaystiri doonaan waqtigii loogu talagalay ay doorashadu dhici doonto ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid.